galfadhigiiku iyo 20-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shirgudoominayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku weerinayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa waxaa lagaga dooday faragelinta Soomaaliya ay ku hayso jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Baran waxaana lagu ansixiyay xeerar muhiim ah galfadhigii golaha wasiirada ee maanta oo looga digay faragelinta qaawan ee ay Soomaaliya ku hayso qaybaha ka mid ah Soomaaliland ayaa waxaa war-saxaafadeedkani lagu sheegay in mar labaan aanay Soomaaliland ugu dulqaadan karin gardarrada Soomaaliya iyo daandaansiga lagu hayo jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana shirka golaha maanta lagaga soo saaray qodobo dhowr ah jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay aaminsan tahay ayaa lagu yidhi nabadgelyada iyo deganaanshaha gobolka geeska Afrika waxaana ay ka soo horjeedaa colaad iyo khalkhalka nabadgelyo darra ee ka dhacaysa gobolka Soomaaliya waxaan uga digaynaa xadgudubka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoona footsaar ka dhiganaysa maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland sidaynu ognahay ayaa war-saxaafadeedkani ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland lagu yidhi waxaa gobolka Baran yimi waqti hore wasiir federaal ah ciidan oo dhiig badani ku daatay war-saxaafadeedkani ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliland ay aqbashay dhexdhexaadintii iigaad iyo wakiilka UNT ee Soomaaliya u joogay ee ahayd in colaadda la kala joojiyo maxaabiistana lala kala wareego isla markaasina ay wada hadal bilaabaan Soomaaliland iyo Soomaaliya hase yeeshee waxaa caddaatay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee u hoggaaminayo Farmaajo ay ga go'an tahay ayaa war-saxaafadeedkani lagu yidhi dagaal joogta kaasoo ay ku soo qaadayso Soomaaliland dhinaca kale shirka golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay fadhiyeen 72 wasiir ayaa waxaa lagu ansixiyay laba xeer oo muhiim ah kuwaasi oo kala ahaa xeerka wax ka beddelka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee Soomaaliland xeerkaasi ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo garyaqaano guuda iska kaashadeen diyaarintiisa iyadoona golaha wasiiradu ay ku sameeyeen wax ka beddel iyo kaabis ayaa waxay sidaas uga ku ansixiyeen xeerkaasi xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland xeer lambar 32002 inaanu sidaa ku sii dayno inta ogol gacanta ha taagto yaa diidan yaa ka aamusay saasuu ku ansaxa wabillaahi tawfiiq xeerka kale ee isna ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliland ayaa waxaa ka mid ahaa xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland xeerkaasi oo ka mid ahaa xeerar hore u jiray oo ahaa mid looga gol lahaa sidii ciidamada Soomaaliland ay u heli lahaayeen daryeel ciidannimo oo sharciga ku qotoma xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland intii ogol inaanu saa ku gudbina gacantaha taagto inta ogol yaa diidan yaa ka aamusay saasuu ku ansaxay Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.